Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkay Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaan baranaynaa buuggan oo la dhaho Istanbul Yamanjilar Turkish Dersi Kitaab, buugga koowaad af Turkiga oo loogu talagalay dadka ajanibta ah, isagoo PDF ah, internetka ka heli kartiin, waa soo dhul ingiriisan kartiin, waad kadib waa printa ku sameynaysa, waa daabacanaysiin. Marka buuggan ka kooban yahay 6 unit, waa unitka koowaad oo maraba ah iyo kan labaad naradee xaggee naya biirsun maxaa samaysaa yunitka saddexaad binim dunyaa waxaa la dhahaa adduunyadeyda waa yunitka afaraad samaan waa waqtiga yunitka shanaad yunit lixaad oo isagana lagu barto sida familiga iyo maxaa la dariska xabaha marka wuxuu ka kooban yahay dilbilgisi oo qaybta grammarka dinleme oo ah qaybta dhegeysiga intaa dhegeysta qoreysid yasma waa qaybta qoraalka oo compositionka sheekooyinka xeebaha lagu tiro kunushmana waa qaybta hadalka qayb oo qofka la weydiinayo su-aalo uu hadlayo oo loogu talagalay marka insha allah intaasuu ku saabsan yahay maanta waxaa baranaynaa qaybta koowaad ee cashirka cashirkeena unit one meerhaba oo ah salaan hi meerhaba sida oo qof markii kugu horeysa aad la kulantid aa u salaami kartid aa isbaranaysid magaca intee ka imaatay wadankee u dhalatay marka tanishma waxaa la dhahaa isbarasho oo qofku tanishma isbarasho waa qof markii ugu horeysa aa la kulanta aad baranaysid salaam leshma waxaa la dhahaa salaam leshma waa isi salaamid iyo deliklar isku marxabayn inaa isku rajayn waxyaabaha afsoomaalisa lagu dhahaa marka meerhaba waa hi ama sideed tahay ama asalaamu calaykum helo marka qofka dhays meerhaba gunaydin subax wanaagsan good morning nasilsin sideed tahay iyim oon fiicanahay nerlisin xaggee kasoo jeedaa hooshakal macsalaam ama bybye gulagula mamnuunid marka insha allah intaan kuma wareerinaa halkaan aga baranaynaa qaybtaan marka qaybtaan aan baranaynaa insha allah qaybtaan waxaa la dhahaa qaybta koowaad sinin adinne adiga magacaa marka waxaa rabaa inaa dhaho magacaygu waa hebel binim adim ali magacaygu waa cali nasilsin sideed tahay tashakkur edrim waad mahadsan tahay iyim waan fiicanahay nerelisin wadankeed u dhalatay xaggeed kasoo jeedaa nerelisin xaggeed u dhalatay wadankeed kasoo jeedaa chaponya liim waxaan u dhashtay wadanka soomaaliya wadanka jabon aa u dhashtay marka somali liim aa ku bedeli kartaa halkaas somali iyo liim tambisa ku dareysaa liim somali liim intaas ka dhigi karta marka nerelisin inteed kasoo jeedaa nerelisin wadankeed u dhalatay chaponya liim waxaan kasoo jeedaa wadanka jabon marka af turkiga wadan hebel liim aan dhahaa wadankaasaan u dhashtay somali liim africa liim kenya liim ethiopia liim marka memnun oldum isbarasho wanaagsan ama kulanti wanaagsan memnun oldum isbarasho wanaagsan kulanti wanaagsan nice to meet you meesha laga dhaho benda ana sidoo kaleeto memnun oldum ana sidoo kaleeto barasho wanaagsan kulanti wanaagsan bende ana sidoo kale ben waa aniga dee bende ana sidoo kale memnun oldum ana sidoo kale barasho wanaagsan hooshakal macsalaamu bay gulagula sidoo kale macsalaamu waa bybye hooshakal gulagula qofkan hal mar aa kulanteen waa isbarateen waa kala tegeysin marka insha allah halaana kusoo had halaan yarkaa ku daraaya oo sawirada ah si ufahantiin hasirlig talishmasi waxaa la dhahaa marka shaqo laisku diyaarinayo oo kaleeto marka meerhaba marka qofka a salaamaysin oo kow aa is aragtiin meerhaba aa dhahaysaa meerhaba waa salaan sida sawirka muuqato gunaydin waa subax wanaagsan marka qofka hurdada kasoo kac usoo tooso ilaa subaxii qof marka aragtid oo kale subax wanaagsan good morning meesha laga dhaho gunaydin aa dhahaysaa gunaydin aa dhahaysaa maxaa la dhahay
maalin wanaagsan arda qofkiina dhahadid subax baa laga soo gudbay maalinta lagu dhex jiraa iyo gunlaar qof aa la kulanta maalin wanaagsan iyo gunlaar aa dhahaysaa iyo gunlaar maalin wanaagsan maxaa la dhahaa hoshgaldin marku qof uu dukaankaa soo galo ama gurigaa soo galo ama meel ganacsi kuugu soo galo soo dhowow inaa qofka dhex raabtaa marka waxaa dhahaysaa hoshgaldin soo dhowow iyo aksamolar waa fiidka hore maqribkii ilaa fiidka hore xilliga fiidka hore 2 saac 1 saac 12 ayaa waxaa la dhahaa aksha marka iyo aksamolar qofaa xilligaas la kulanta iyo aksamolar ama aa kategi rabtaa iyo aksamolar aa dhahaysaa maqrib wanaagsan fiidnimo wanaagsan iyo aksamolar maqrib wanaagsan fiidnimo wanaagsan qofka markuu uu baxaayana wuxuu dhahayaa hoshakal hadda qofkan waa safar uu socdaa marka hoshakal waa bybay hoshakal macsalaamo hoshakal bybay hoshakal marka qofka uu kaa tegaayo oo saskaaga dhammaana noloshaada xitaa hoshakal uu dhihi karaa marka insha allah intaana kusoo gabagabeynaya inta kuma badinaya cashirka insha allah maalin dambe waxaan baranaynaa qaybtan ukumaha la dhaho oo akhriska ukuma waa qaybta akhriska ukuma aan baranaynaa insha allah oo wada sheekeysiya ah waad ku mahadsantihin daawashadiina fadlan hadaa nagu cusubtaa subscribe like and comment haddaa nala joogtid like and comment hadaad ka heshid cashirkan sheer dhe gambaleelka furo si uu video kale fideyaasha ka dambeeya kugu soo dhacaan insha allah intaana kusoo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.